mudanayaal maanta waxaan ku jirnaa dagaal mana aha dagaalkan la ida ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u gali jirnay waa mid saameyn ku leh diinteenna dalkeenna jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacayb mudanayaal gobolka sool ma aha meel ka wada dhexaysa somalilan iyo puntland gobolka sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado gobolka sool ma aha shan dad inta diyaarad lala raaco ixtiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago gobolka sool dhul iyo dadba waa reer puntland waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya waxaana u sheegayaa shacabka gobolka sool kuma noolaan doonaan colaad ciilqab iyo xabsiga maamulka hargeysa haddii alla idmo sidoo kale waxaan u sheegayaa shacabweynaha puntland tan iyo markii laascaano la qabsaday reer sool waxay ku jireen dulunibo cagajugleyn isku dir iyo dil joogtaa maantana waxaa loogu daray caburin xabsi joogtaa iyo in la yidhaahdo dalka ma lihdin ee iskaga guura sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka sool ee dowladdu wada shacabka puntland waxay dowladda u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer sool lana garab istaagtaan naf iyo maalba sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda muuse biixi waxaan leeyahay xaasha lilaahi beenta waa laga xishoodaa wadahadal ayaan federaal la gelayaa intaan puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa ictiraaf baan doonayaa horaa loo yir afjeexan baa loo hadlaa iyo saan iri iyo kala aragnay tuugga ordaayiyo eedda kii falay muuse biixi wuxuu ku doodayaa ingiriis ayaa gobolka sool na siiyey waxaan u sheegaynaa ingiriis mulkaan ma laha wuxuu ahaa gumaysi maalma joogay oo aan iska xoraynay kumanaan daraawiisha iyo soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga haddaba muuse biixi waxaan leeyahay haddii ingiriis uu dhulku siinayo laascaano ma aha london xudunna ma aha birmingham taleexna ma aha cardiff shacabka somalilan dowladda puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa waxaananna farax gelinayaa sharaftiinna iyo karaamadiinnaba shacabka somalilan waxaan u sheegaynaa muuse biixi puntland keli ah dhibaato kuma aha waxaad u baahan tihiin in laga badbaadiyo aad naftiisana ka badbaadisaan dhibta uu idinku hayo ugu dambayntii dowladda puntland waxay aqoonsan tahay xuduuddii ay dowladdii soomaaliya u kala samaysay gobollada togdheer iyo sool haddii ay wax ka khaldan yihiin waxaan kala hadlaynaa cid kasta oo samadoon ah laakiin gobolka sool iyo gobolka nugaal dhexdooda cid wada hadal ka doonaysa dee waxaan ku leeyahay af aadan lahayn aams lama yidhaahdo beentaas yaan wakhti la iskaga qaadin laascaanood iyo garowe xuduud ma kala yeelan doonaan